بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. ان اله هلكيسا قيتلنا سو دحمري سو دواد وليا سو دواد امه الصوماليه سو دواد سو دواد ادن اسلاميا دمان سو دواد وليا اديات سو دواد وليا سو دواد سو دواد وليا أدبان والله لجين سلامي يا سود واد إن شاء الله عندها الكريم. وعليكم السلام محمد نامي، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وعليكم السلام. والله البرنامج كي نو شير قريب قفلوا بقى نو شير قريب برنامج كي نو شير قريب برنامج كي ولا لوك سلام انا سيده وكله اديات بن سلام الله كريم يا وقت سلام الله وقت سلام اديات برنامج كنا شغله نوشر غري ولا البرنامج كا ان شاء الله باذن الله الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. إلهه هذا الكيس خير لنا صور أحمري، عندنا دباتين ما إنه لكن صومالني ما ضيّضة، يضدني ما ضيّضة، يوح يجا أيام إنه كل ما نينا، وما ضيّضة وعي قلنينا، تاسي واحد واجب نقوله، هدوه بالكبر حهب البس يوقلية، لم ماله، وضنين الصومالي ده مواجه كميت، كل يوم ولا لا نهاي. een waxaan idin sheegaya walaalayaal aad iyo aad waxaan idin ku baraarujinayaa een arintan dhacday leedinku social media ha aad loogu buunbuuninayo leeyahay mooshin baa la keenay mooshinka khayr ka dambeeyay daahir sheeydaan wiisay baa soo kacay aad ila socda sheeydaan wiisay baa soo toosay markuu hurdo ayaa maalin kaliya oo dawlad wax yar ee dhacaan waqf nool maanta muxuu nool yahay xumaanta adigu hadaa wasakh meel ku shubto barambarada xaar walwaalka uskaga xasharaadka yaryar ee uskaga jecel way soo noolaadaan aad ii fahmi hadalkayga xasharaadka waxa jira in cayayaanka yaryar qayb wasakhda iyo jeermiska ka hesha oo weligaaba haddaad nadaafad ka shaqeyso oo meeshaadu nadiif noqoto ood saabuun ku maydho ku iman maayaan sheergarey wala barnaamijka waxaa jira markaa cayayaan yaryar oo ku noolba uskaga iyo musqulaha iyo waxaa ku nool oo dugsada dabeetana kuwaasi haddaad meel nadaafad ka dhigi weydo oo meeshu wasakh noqoto way soo cararaan daahir sheeydaan wiisisa daahir calasow ayaa u taqaanaanay wuu soo kacay markaas suuri waxa weeye waxa weeye dawladdu khayrka ka dambeeyay war heedhe ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo aan halkan uga cadeynaya oo wararka aan idin hayaa uu yahay khayrna kama u dambe cid kale kama dambeeyay golaha shacabku isqaban karaa gudoomiyaha golaha shacabkana mooshin waa laga keeni karaa daahir sheeydaanna waxa ka sii daran nin weyn oo aqoonyahan iska dhigay adikeetir iska dhigayey oo weliba dadka hanjabaad hoose u hanjabaa oo yidhaahda qofku hadduu hadlo aniga caawi maqlayaa ebel caawi hayga jabiyo ha jabsado anigu ma baahni ibraahim baanay meel aan ka hadlo haddana waan helayaa nin la yidhaahdo in cabdinaasir soola ummadda soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka milyana ee tiradooda la yareeyay oo dhowr iyo toban milyan ayuu niyad jabiyey taasaan niyadooda soo kicinayaa wuxuu yidhi dowladda waxaan taageeri jiray boqolkiiba intaa iminka intaasaan ka dhigay oo dowladdu miyay ku og tahay yaa naasir yaa soola miyay ku og tahay yacni arugu haddaad u yacni leedahay aad qabyaalad isticmaalayso ka soo bax dayrka qabyaaladda ka soo bood xeydaanka qabyaaladda soolow waxba ummadda soomaaliyeed niyadda ha ka dilin ha ka dilin wallaahi baana ka dhimanaynin ilaahay baygo kulligood
لا يساق لا تارود لا هوية لا رحموين ترينوين كل قول وكوين دقيسان إياه كدلي ميسين يدا وحن كلايا هاي أديك اللفتة هذا هذه تواري لو ويرارو أو مثلا واتو سالي أنو مبالي هي تواري با لو ويرار لكن هذا يدعو هذا يدعو ومد الصوماليات هنية تبيني أقوم باتكو هذا شاء هوستنا وحدك ودا dadka xitaa waxa ku sameysaa in hadidaad walaahi social media ku sii jirimaysi aniga ma taqaan ay tiigaana qaana computerka war wax ayaga ma dumi hada doonto meel aan ku hadalno ma waayayno laakiin iska daadciifnimada war daciifnimada war Soomaalinimo qaado ilaahay inta aad ka yabto Soomaalinimo qaado daahir sheeydaan wuxuu suusay daahir calaso waa ninka islaam wayba soo habaarayso hooyo Soomaaliyeed oo kastanka makiiba hadlaya ha iga daayo wakiil ilaahay inkaar ku rido ilaahay inkaar ku rido marka iyadoo sida loola kacay ayaad anagii noo soo raacday daahir sheeydaan u suusay markaasad niyad jab ku riday dowlad Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed markaasad tii dawladda khayr wax weeye uu ku degdegay waa aynkan golaha shacabku arabiye labadiisa daan way isqabtaan hadii jawaar xitaa laga qaado dow yaa iman laha inta abdullahi sidan ma bay sheegay dow waxa iman laha qof kale oo beeshiisa ka soo jeeda muhiim ma hataas laakiin abdullahi uu ku badeer ana aad baan ku magacaabaya iska daa nifaaq iyo munaafiqnimada adiga oo wax lagu soo shubtayna ha hadlin ha hadlin anigoo ibraahim aad u hadlaya hadlaya adoo wax lagu soo shubtay haalin solo xarba tagtay waan ku ogahay ma garatay hadii la yiraahdo soo dhaweyn iyo dawlad iyo wasiirre iyo adaaba iga badiya adaa iga badiya ummad Soomaaliyeed aad u bigeysta wallahi isaga iga badiya hadii cid baa dawlad ku xiran la yiraahdo isaga iga badiya dabana telefoon baa loo soo diray xalanaya sidan kale u bedel moral chapka aad ku riday ummad Soomaaliyeed imkaanu ka saareyna warumada Soomaaliye way noolaanaysa adiga daayo arab arab ayaan moral jabinayn bal walaalayaal ilaahay baan idin ku dhaariyay in kaartii arab aynu habaareynay way ku dhacday bal caawi ila daawada fiidiyowgan arab baa iska soo tuuray fooq waayo waa Bandar bin Khalid bin Saud Bandar bin Khalid bin Saud waa daqi waa saacada ka hor wa London wa bal ila daawada waa arkaysan waxa weeye ummada Soomaaliyeed Ilaahay baa la jiraa ummad masaakiin weeye kulligoodna qabyaalada lagu xiyay qofka bini aadamka ah ee Soomaaliga ahi intu halkaas soo fariisto ayuu wuxuu ku shaqeynayaa ideology maskax kale qof baa la soo hadlayo xuleeyay maanta waxaad ka hadashaa anigu waxaan ka xoroobay waan idin sheegayay qof la igu diro qof la ila halka kala hadal waxaan idin sheegay ummad Soomaaliyeed ay cadow baa leedihiin cadow uu noocyo badan yahay ama han noqdo nin waligiiba ku jiri jiray social media ama han noqdo nin libaax iska dhiga laakiin cadowga Soomaaliyeed noocyo badan buu leeyahay midabo badan uu isu sameeyaa wallahi baan idin ku dhaartay ummad Soomaaliyeed ay xoog baan xanaasanay war wax is qabtay ma jiraan baarlamaan is qabtay ma jiro bar golaha shacabku caadi uu na noolaa shaqadoodana way wateen laakiin ya maxa ugu daran sheeydaan daahir wiswisay ayaa soo galay sheeydaan daahir wiswisay cidimay dhageysan laakiin dadkii waxa niyad jabiyay soola muxuu ku niyad jabiyay dawladda intaas aan taageeri jiray intaas ha way hadda is qabtaan ifan is qabasho la yiraahdo khayre iyo jawaari maba jiraan laakiin hadda way is qabtaan xitaa adigu ma ummadda Soomaaliyeed baad duminaysaa
adigu moobad Soomaaliyeed baad dunyaysa dad kamid labaad social media ka hadla muxuud baad ku haysataa balka aniga iga aamusi social media haddii Facebook jabiso YouTube jabiso meel aan ka hadlo ma waayo dadka walaal waan ku bariyaa billaah calay raxan weyn haan hawadin ogaadeen had qabiilka doonto ahow laakiin waxaad ku haasa dadnimo ahaan ummada Soomaaliyeed oo ku fiirsanaysa taariikh baa isqoreysa waxaad ka hadlaysaa ummada Soomaaliyeed xitaa qabiilkaaga baareysa waa lays ogyahay ummada Soomaaliyeed jawaari hadii mooshin laga keenay ma 120 soo riday markaa 120 soo riday haddii uu koodanaya maya fiidiyowgii dib u eega inama eedeeyay fiidiyowgii dib u eega wuxuu iska dhigaa muslim iska daa munaafiqnimada iska daa billaah calayk iska daa aniga iyo ummad badan oo dhamiyo aan ku fahmayna iska daa nifaaq tumar iska qabsaday heblaayo oo allahum sa heblaayo cayday ayuu marti galiyaa markaa heblaayo ka waran maxay ku tidi adiga miyaad nin weyn hayn fanaaniintan is cayday iyo kuwan is eedeeyay waxaad marti gelisay iyo ummadu way ku dadku ma awaan ba war 2008 iyo kala war tiknoolajiyada inta taqaano in ka badan ba la yaqaana war kambaniyada waaweyn kuwa Facebook u shaqeeya oo asalkoodu Soomaali baan la soo xiriiray mid nagama qaadi kartid wallahi aad aantayn ka qaadi karin ilaahay bigu wallahi baan inta in la qaadi karin waxaan la soo hadlay Soomaali wadaniyiina oo aan weligood Facebook ka hadlin markaas dadka waxa ugu baahan jirtaa YouTube xitaa waan jibin karaa Facebook waan jibin karaa qof aan aniga hayna kama hadli karo intaad anaga madaxiiro xiirin oo soo dhigtid war anaga dawladdayada adiga oo soola ah iyo daahir sheydaan u suusay iyo mid kale midna ma jabin karo wax kale in yar dawladdu kuma samayn karto wallahi haddii aad hadashidna waanu kaa daba hadlaynaa wallahi markaad hadashidba waanu beeneyna qul mutu biqaydikum udhinta aradiina aanu leenay kufaarta lagu oran jiray udhinta aradiina qul mutu biqaydikum udhinta aradiina idinku cadaysan dhinta waxa ku sheega adiga iyo nooca sheydaan wiisuse iyo systemka aad ku shaqeysanayso war dawladdu way ku marti gelisay waxaan aniga ii sameyn oo aanay gentleman u sameyn oo aanay border u sameyn oo aanay suleexa u sameyn oo aanay daahir socda u sameyn oo aanay wadan u sameyn oo aanay duqbile u sameyn ayay ku sameysa markaas aad abaal ka dhacday markaas doonaysa inaad islaama Soomaaliyeed iyo laga maxaa dhacay mid dawladda ay ishaysa ma baarlamaankii ba ishaya war baarlamaan ishaya ma jirto wax ishayaana ma jiraan soo aad garatay maaha sheydaan wiisusay fulay weeye fulay daciifa waa ninka bariyay tuulada bareed uu degan yahay booliska waa ninka ka bariyay ee yidhi gurigayga agaarkiisa hadduu qof soo istaago kamera ay igu xidha si aan idiin soo wacaa ma ay aragtaan dabeetana haddaad gurigiisa aag marto saasaa lagu arkayaa noocaasa imikana wuxuu bilaabay inuu sarajoog leef kusoo galay sarajoog waa xaaraantii iyo balaayadii wuxuu ku faanaa daahir calasow haddii hanti lagu faanayo wuxuu ku faanaa guryaha Uganda ka dhistay guriya maxaad ku dhisatay wuxuu idhaa cid baan caayaa oo waa kaa oo yaa ku dhacay ummadda yaa ku dirtay inaad caydo marka hore wuxuu ku leeyahay waxaan caayi jiray saaq waxaan caayi jiray hawiye waxaan caayi jiray abgaal waxaan caayi yaa daahir yaa ku dirtay inaad caydo marka hore ummad Soomaaliyeed horta markaaga hore yaa cayda ku calaama saaray aad uma suldaanka caydaadahay ma suldaanka caydaadahay ha absalan waad ku jirtaa walaal waa lagu maqlayaa absalan oo ummad salaan Soomaaliyeed dowladnimada jecel ee wadaniyada jecel
halkaas aanu ka salaamaynaa ee qaatay fariintii madaxweynaha ee ahayd in wadaniyadda laga shaqeeyo waxaanu buufinaynaa oo had iyo habeen aan u taaganahay talo maxayna moodaya maxayna mood ninka durigii qaba oo dad kalaha qaadsin arrinkii walaal wuxuu fadhiistay oo labada nin way isku tuurtuuranayaan midna halkan u leeyay waxa ku haystay dowladdaana ee boqolkiiba boqol baan taageeri jiray maantana boqolkiiba sideetan wallaahi qof kasta oo nabad iyo nolol soo gala social mediasna ka hadla annaguna social media aniga u tag dowladdeedaanu taageersanahay waanu qaraarsanahay waan halkaa kaga hadlay mar dhowna insha allahu tacaala halkaasaan qoraal kugu soo qoraya waxaan waynu buufinaynaa gebigoodaisoogal oo halkaasaan kaa soo qabanaya isoo gal haye marka ummadda soomaalida waxaan idin sheegayaa waxa weeye annagu waxaanu mar walba u taaganahay oo ilaahay naga sarreeya ilaahay bigow nacas iyo nin liitaa dumin maayo dalkayga annagoo nool annagu maxaanu qaban lahaa haddaan af soomaali waxay ku qabanayn laa isaaq daarood hawiye raxaweyn gabooye fikishini allaw wax kasta isu geey kulligay kulligood waan jecelay laakiin mid baan ogolay dowladnimo ii dhisantaa dowladnimo ii dhisantaa ayaan rabaa ummadda soomaaliyeed aad ila fahma dowladnimo ii dhisantaa rabaa walaalaha isugu soo qorayaa cabdisalaam jintalmaan mar dhow qoraalo marka annaga inaan yaroo soo hanjaba iyo qof wax iska dhiga iyo qof allaahumma salli calaa maxamed wax soo qorqora iyo war annagu ilaahay baa igoo kuwa abgaale halkaa ku jiraa way maqlayaan wallaahi abgaal cusmaan ilahay bigu maalin walba waxay u dhahan ibraahim xamarna u kaalay maxaa naga dhexeeya bal isweydiiya waxa naga dhexaysa soomaalinimo markii qos lee ibraahim waxaad noogu yimi wayda muqdisho waxay sababta igu soo dhoweynayaan ma aabahay baa dhalay ma hooyaday baa dhashay sababta igu soo dhoweynayaan waa soomaalinimo cabdisalaamna way dhaaftay igu soo celi markaa way dhaaftay cabdisalaam igu soo celi jibadii baa qaateen markaa ummadda soomaaliyeed oo dhan baa walaalnimadoodii soo dhawaatay ilaahay baygu war naxligii iyo cudurkii uu soo dhawaaday walaal jawhar waan kugu imanayaa wallaahi ilaahay baygu ilaah baa igu og haddaan xaar imaado jawharna waan imanayaa wallaahi wallahi alcadiim ilaahay baygu waan jecelay jawhar inaan imaado wallaahi war magaalo soomaaliyeed oona jecelay lima jirto war qalbigu waa nadiif buu ii yahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دمان عدد يا بشاة صومالي برتاني قد عوانا سوا عادي أبانو سلام الله وعبد سنان جتلمان يو تاريخيها إبراهيم وداني قدبتا عيانو دبرتا كتروان بوفينينا يكوي دا هذا كشاكيا تولد نمانو باهمي تلقيا يقو هرو سعنايا تولد دا نبل برتاقا نهاي كوا أما هاوينا دا هرانو دين كوبالان قادنا صومالي أما هان نقضو مدوي سير وي سيرسك صوردقين iyo kuwan social media ku jira intaba buufin baa u qoran halkaa ka sii wada ibraahimow bartaa ka sii wada dagaalku socday waxa weeye waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegayaa eeg anigu iyo cabdisalaam iyo qof waliba qof soo hanjaba iyo qof wax iska dhiga iyo waxaan idiin sheegayaa qof yar baa intuu halkaa soo fadhiista wuxuu doonayaa inuu awood yar dowladdan soomaaliyeed iyo arrimahan socdaba ku dumiyo intay la-eg tahay wuxuu duminayaa what the hell intay la-eg tahay qiimaheeda nin baa iska hadlaya wuxuu ku leeyahay intaasaan taageeri jiro inta oo adigu maxaad ahayd marka hore adigaaga laftigaaga taageeri jiray percentageka 25 iyo 25 warshad waxaagaba qaado haddaad cilka ii hayso buu yidhi ninkii reexamar iminka igu soo dumi buu yidhi halkaa ka gashan kaa geliyaaye marka waxaan kuu sheegayaa daahir dameer wallaahi baanad in yar dhaamin ilaahay baygu soo bax war soco aad iyo aad walaalayaal ninkaas waxa weeyaan oo aan caawa akhbaartiisa kama seexanno war anagu indha quraanjaan leyna xukuumaddeeduna indha quraanjee leedahay waa la soo dhaafay soomaaliya waxay soo martay isbaarooyin waxay soo martay niman aada hogaamiya kooxeedo waxay soo martay maanta qaar maamul goboleeda wadalkiisan jabkii ku dhacay
ninkii la odhan jiray muuse shaari cabdiweli kaasoo shalayto isaguna iska soo horreysiyey wadarkiisa in mid la yidhaahdo saciid maxamed raagi oo lahaa nama khuseeya heshiiskaas waxaa jira cabdisalaanow shil yar baan ummadda soomaaliyeed u celinayaa in kaartii carabta aynu habaaraynay aynu lahayn war carabayna daaya war carabayna daaya saacada ka hor eriboorka london wixii ka dhacay amiir khaalid bin bandar aale sacuud ayaan u shidayaa haddaa wadaan soo yaro ballaadhe walaal sida kale dhinacaaga ku beeg ibraahim oo lama arkay wala xaggan yiridu haa qisada noo sheeg insha allahu tacaala bal adigu qisada waa noo sheeg allah yacisigwaxaa nin la yidhaahdo amiir bandar bin khaalid bin cabdicasiis aale sacuud ayaa wuxuu sirdoonka UK ayaa waxay dhahdeen khasab baanu kugu celinaynaa Saudi Arabia oo Saudi Arabia bilyanis bixisay bilyanis oo tiri noo soo qabta ninkaa dabeetana markii la celin lahaa ayuu fooq iska soo tuura airport waa qisadii ugu xanuunka badnayd saasay carabi airportada iska soo tuuraysaa marka inkaartayaduna way ku dhacaysaa soomaaliyeena yara waxba u arag lacagta carabtuna way fushilmaysaa iyagoo gaajaana inagu waynu noolay marka ummadda soomaalida waxaan u sheegaya war waa la noola wuxuu yidhi waa la doogiye yaa la dacaroon waa la doogiye ummadda soomaaliyeed saasaan lenay waxba yaa loo arkin waxaa may fogeyn may fogeyn ibraahim oo 1980 bay ahayd 1980 bay ahayd markay roodhida qalalan diyaarada soomaaliya ay u daadinaysay ee soomaaliya caawinaysay maanta kuwa gunta ee carabta ah imaaraadka ee maanta uu ninkaa xunee dulliga ee muuse shaari warta wixii ku dhacay ku qosla waxay soo fadhiisiyeen gidaar bay soo fadhiiseen inay yaroo carab oo imaaraadana calankiisiibuu ku faanaya iyo gobinimadiisii iyo sharaftiisii isaga kii la odhan jiray muuse ee faysal faaruq mid kaloo saal cali shir la yidhahda sida bisdeer la soo qabo maxaabiis baad mooyse wallaahi berina lagu xidhi jiray ee tanzania laygu xidhay oo kale waa maxaabiis xidhanba iyo mosambigio war maxaabiis baa tiinan noociina soo kale soomaali baa ceebeynaysan soomaali ceebeys baa tiin waayo walaal billaah baan ku dheeshay marka maanta imaaraadku ay reer jabuutiga u walaaladeena ee soomaalina ay soo raafayaan muuse iyo ninka la yidhaahdo horta fashiluu fashiluu baa ku dhacay soomaaliya mar kudhe fashilii soo qora jabuuti maanta weji kuma laha dhul adduunyada weji kuma laha waxay la garanaysay waxay la tageen oo meeshii qorsho u ahaa kuwana talyaani baa gumaystay kuwana waxaa gumaystay ee ingiriis masaa weliba waxay ku soo celiyeen ceebta ku dhacday mid xunoo baasha morga lahadoon waxba oqon oo militarywaarkaalay cabdisalaanow qolo soomaaliyeed baaba iga qosliso waxay yidhaahdeen muuse saamir iyo waxaa odhan waxa taa muuse fala degan faladegan waa ninkan dee soo qaada aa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 a
فلتجن ورا البتقانا موسى فلتجن نكيرا مرسل فلتجن نكا تعرف شيطان وسجع إير شيطان كا هرت هذا يشر ولا أنا جو حماسة وطنية دمر كان قال إنه عاو مر كان هلا يروح نقولتشي شنو ولين سدي الله رحمه كابا وضابورتي أو لكن شيطان كا الله حرا ربان هو الرب السوداني نكي يقولون يشر شيطان وسجع والشيطان وسجع وداهر على سوي وحدنا أو سوداستي عيان يربو نقول سوداي سلام جميع دمان تيم بعد حكيم وعديد أبان خو سلام يا بركة ولا نقول سوداستي عيال يرير أو المحي وان يرير أو تيت شغال ذي غير روح أنا كده بقيلي من دارك ميرا حك قيلي وشي أورتا أنا مترين سوداي ولو أز كيسن كروي تبعنا ما أنت يسقى بال سودا كشي كاريا شو أبور خلاك سوتش فيا موت يسقى بال سوفر استيلم وإبليس وإبليس وما تعرف كحنه وما تعرف ميرا كيا كمان إبليس يروح كانوا بيكوسرين فلأ تيجوا ما نور استي إبراهيم فلتا كان بابا حسن بالفشلين تمالا بلتمير روجين وشدانو سيمسكولي فلتا كانوا وعنك الالام مرسل فلتا كورن ان شعائر كور تبنانك سيوتبال انسى والله بلا سكر سولي اي بيتو روحكولي الا يعسك ساكك رشدة وركدا موسى شاني فلتا كان بكا غارسني وين موسى شاني مسكا بول سيكون كل حشرو والله وكوكا وكا رقمي بركتا تا ادوان دبابرن
لما قال بدوينت دب وحش سكر السياسان وكر وحش كوتشو هذا فلدقن شعيركم هذا الرحوين مرنا وقرات مرنا ومعان هات هو أصله كوس أمره تور موسى شعيرنا مركي معن تلوي دي الجوري وهذا شرعية لا سلك عليها شرعية لا جهل عليها عبد سلانو عبد سلانو أرنت سيريوس كأمر خلاجها هذلا يو إلى هيبة يقول أجن أنا أوبا هني عبد سلانو وح أمد سوماليات بهل كان يقدر يسوي سو أدو بدن ورال نكلا جورا هذا موسى ومادر وأنا قاتي أمد هجامية لي إيه مدحوين لي إيه ونعملين إيسا إيه سوشيال ميديا هذا خوا عايسا إيه أنا كنوع عايسا والله هو دمبيلي ولا مجرم عبد السلام تعلق من مجرمة قدام بيلاء أيها اللي قلوا لي هاي وين مدحويني حتى وحكو عبدين سعب سلالو ريبوردرا يو رياشة يو ساسوا فكو كاقية لا وح بيجي ما كسويف بحي بيجي ومضى أيها كسويف بحي عبد السلالو وحكو شاقية ومضى والوها يه كوي ساق حبالك لا حسابتما كوي ساق أو ديقر حتسوح وكلها يهي habarci ala wuxuu kala hayayo deesaaqi baa taag taagan baa anu waxna la garanayo iyagu ma garanayo buug buug deesaaqiye kula xisaabtami doonaan saadambe laakiin bal qolada samaroon iyo qaxoontiyadan ogaadeenka ilaahay baa ku dhaariye yaa kala xisaabtamayay idana ilaahay ku diinayay shubaan ku sinaya waayna ramana adiga dhamaan bisha Soomaali bartaa umar la faan hargeysa ka soo gurno waxa ku jira Soomaali dhowri state-ki lix state-ki maraasay maray dad quxuntiye oo oroma iyo Soomaali bay isugu jirto waliba mana Soomaalideena ogaadeen ka badan ee kulli ayaa waxa la keenay gobolada oo gooyay horale aan ku saxay waxa kale ay dhaayrki waa biyaxdhaanka waa sabacad waa agabar dadkii ay dhaayrki saddexda xiro illa bixindu lagu laayay weey ka socdo ha walaal ma ku ilaahay ma sheegay qaarba aba waxa ku dhacay shuban baa ku dhacay kuwan shuban dhowri 8 bay meelaha lagu sameeyay dad xanuun ku dhacay way wada dhintay lafahan aan soo gurna wala fiidadkii bergama waan ku darsan marka muuse isagu iyo waxan dee lafaha soo fadaan isagayna kan wadirka ninkana adeerka way garka aad leeydahay Soomaaliya akhiran xul la heliyado en xamad haashil horta waa kooxda noocaas marka waa tiim maad fashilkii dunida maad ku dhacay ibraahim fashilkii dunida tan maanta taageen ku ardaynaa waxaa nasiib daran hadaw waxaa nasiib daran dadka wax ka sugeey eele madaxweynaha noo maqan oo madaxweynaha wax ka sugeeynaayo wabti nimanka wariye ninka calankiisii ka carray intu calankiisii ka carray gidaarka la fariisii dad kale maanta waxba noo soo wada wallahi dadkaygu way nasiib badnaan jiray Ibraahim dadkiina way nasiib badnaan laakiin se Allaah raxmaanka duliga ka qaado anigu waan u duceynana war dulinimaa lagu dhacday war nimankani ma aha niman arin ma hayaan waa taas waata dadka halka waxay naga weydiinayaan arinkii jawaari war Soomaali arinkani arin uu raisul wasaaru keenay mu ahayn sheedaan soo mala soo dhigisteen sheedaan soo sheega waxan kooxdi demul jadid iyo koox kale oo shakhsiyadii leedahay shakhsiyadii oo den leeyo qarannimadaba aanu qoono laakiin se gabi gabigoodu bay saacad ka fadhistay saacad markay fadhisto dhinacan oo madhaqaaqo dhinacan oo madhaqaaqo raisul wasaaraha iyo boosishinkiis ay kaga fariisatay ayaa waxaan doonayo bari hore mooshinkii ay ka keenay raisul wasaaraha ayaa waxay u soo gudbiyeen ninka la yiraahdo Jawaari Jawaarina mooshinkii dustbin ku dhigo xag hoos iska dhig kadibna waxay ogaadeen in aanu mooshinkaas soconayn war maxaa sameeyaan waxay dhahayaan Jawaari leftigiisa bin ku rubineen Jawaari gal leftigiisa inuu soo hortaagin ay naga diiday inaynu raisul wasaaraha mooshin ka keenno aynu ka keenno arrinkiina caawala kala furfuray waanu dhamaaday waxaa inamada yar ee meelaha media ku jirana ninkan caawala ku taagnay waxay soo galiyeen mar labaad u soo noqon oo anina caawadan daba galkoodi ninkan yar ee yiraahda in aabaha waxaan ahay social media youtube yadan ahay in facebook yadan soo xira hablaha soo qabtay yiraahda hebla idir casbaas taaduna mid buluuga baa seetaa hablaha in adigu hostelkaaga qurux badan waxa ka shakeeya ee maantina weydiinay daahir calaas وسؤال بويدي وحكول دائره ولا بتشاهلي ولا بتشاهلي نيك اللي يدهدو صولا عبد الرحمن صولا قف هلكا وحي قال لي عيد ما فينا حدان ولال عيد ما فينا وارمتا لكن ولا دول استاغيا ماشان قرن با لا ديسيا
هدان عيان كلا بوفين ولا مص عن أيسو ما ها عيد عي شخصيا نقتشينه لكن هو حلا قدر سيغرق الصومالية والله دلعوا له دوية ننكيحن أو إير إير ودي ما يدور الصومالية والله لا سك بوفين يا كسعه وأنا أبو فيني وحاول معي بعض الشوتشات يا وح يا كعي بدن كيف يقول عيالك كردية برتا كشري قارة دوسين حتى أنا قصاني مكار كيا ميد رأي تلويه وأنا كشوت وبرعك سوق رأي دراويش قاعد ترسل كعك عيت أنا يسوقنا وسبحانك يا عديم دي هذا دراويش ربو والله هذا قر أنا مرحان باب تقوى بس سمال لا خنقت أنا قاعد نادر كيو سمال لا دوم برلين ونوع عاد هذا إنه وقت كله منه وما بهني معي مكار ربعان تابا سنتي لقو مديبه سنتي بابا لغو مديبة ما هاي كهذا لكرتا هذه كي بقى ليتو هذه كمان حرية دادو تكارلينا سو تنبو هلا يا لاس عام لقى هاي سيل غرمي ساخو تبغى فيد يا حيوان مس هذه كنا جنني مديان جنني ما رخلا عرنا خلنا أي هذا كنا جبرين أنا كنا جبرين جبرني مدنو بحكي كشتا سو ما ليه صدر عالم هذا كنا واحد خلا سو تاجر هاي شمال لام بعو حنا غرمي شمال لان وقت الربان تابا ده هيدا إنجليز بيت كديد مركب واحد دتك عقلكوا ليتو إيه قرشوا له هو صيصة بو في أنا قطور هبل عباس يروح بوك صدرة وامن مرنو إم تي أو كاسة دول بانتو شجعني أول مرة دول بانتي صح رايح حلاش أنا أنا وانا شجعتي ده بيجا دراعنا لو شوكتير دول بانتا نور شجعتي هنقول خالد دول بانتو أنا قط دول بانتا وانا قلنا جبت وحقو مالنا عباس يروح بارك أو قرني أنا قطور كاسة عدا برتا مرياك قتلوه وين حيوان يروح له مال يعني والله دول بانتو شجعتا على مريحاني يروح بوا وقتيا كده بقى على مريحاني والله هذا الكاجا أوكي ولا نوع أدي أيوة حسوسي أنا واحد تيم مباي يجيب هالك أصلاً كم كيم كاركيو والنوع تيم ماله يعني جاي يدقون ده عم دقيشتي وري الله مستعان إبراهيمي نكمل هذا الصورة ما أنت كهلي لذا كهلي أريمهان لذا فيش وكهلي برلمان كصومالي أيوة حسوكهلي تبع تنا وحودي جايا قاب سياسة سام بودي جايا تقول ده واحد تاجر شريبري قارا بقول كيف سديتن ما كان وحوية غرمية. تولدنا على هاي تولد موحي وبانتي. Social media, YouTube bank of Kasorada, Facebook bank of Kasorada. Niki Mianbali, Adumbes, Achibia Army of Sonoma. Other man, one of Seagal, Gunman of Sokal Gun. Gatanan, Gorma, I got his interest. Karka, Rio Hogan and Adafi, other Musashani of Akhrodrin. There she don't see one cab back in grain. Adunamata, Hakan Malayan and Tadnir no sophisticated. Isaga Katambaya, was Sahib, one Niki Hitawa. أقانا أو قرشاو ليه مجرد واني كمان سؤال ويديني واروان خلاص عن هذا أنا أكاش هنا بقى ويقولوا لها إيه قوات دو باهم بي دائرس بلاس ده تدبيو باهين داو دي موت تبنى واحد كله إن داهيرو فرطان سومال ده ياخو باري مسو داهير نوح الكولي وحاي باري هو يا باهي يا إيه دقيسو وحاي باري بكله داهير ما تيو هو يدا باي بارتي مسؤول وراهايلن هو يدا سكول كي بقيسه فرت إف سواش سوي الدنيا بخلاها ما تبغى مسؤول وريا كهني فرتن سومالي جي وحلو قرتو مسأ تاهر ركولي تأوو جي أو بهلوني أنا قرنيم ورما وح مورن قرابة واي فرتن لاتيني ده رك لاتيني كفراكوري كن سجال بقول تد سجالي لحن كيمر خدال كقبصدي مدحوين محان سيال بره إيه كعان كي أي جودي دي سوي يرن لبي استوات تكينو واتي لقى فريستي waxa ku suntan oo guusheedan ha oo aan qof Soomaali ah kaga murmi karin waa maxamed saafar waaye isaga adiga taariikh ay adiga aanu taariikh aanu wada mid tahay waad Allah uu naxariisto raab salaam Allah yarhamu wala diwan wan leeyahay Allah yar markaan walaan Nasir Soola wuxuu kaga haray oo daahir daalso uu kaga haray markuu daahir caaso ugu jawaabay oo yidhi nin hebel leeydahdo hebel warada gudu daway farbadan hebel garal ba ka tirsana ragii magaca waxaan ba keenay laakiin se guusheedii yar ahaa maxamed saabraar ayuu wuxuu ku leey halkaas uu kaga haray bal waa dareemaysaa markaa inay isbalansadeen oo ay ugu gara jeedeen view inta labaduna waa youtube waa youtuber weyn waxaana youtuber baa lahayo youtube kay lacag ka qaataan oo wax ku urursan marka wallahi noociina soo kale anaga nabad iyo nor midnima midnimaad ka arashan qaar baan ugu dhaawac xitaa intee nin nolay maadaan niyama midnima ka shaqaysan midnimada adigaydin ku jirta midnimada iyo dawladnimaduna way isku sidkeen waa in dawladda la taageero maciilkaanu taageerna waxaan leedahay wadaniyadu waxa weeyaan qof kasto dunida dacaleeda saar Faransiiska suuqa wadaniyada dawladda baa bartaagin waa inaan dawladda taageerno mid geed baan taageerna
dowladana kuma taageerna dhaqaale mana ka caroonayn bilaha maan muqdisho tagno muqdisho aad tago libaax baa iska dhigaysa xaggaad haysa raggan way soo jeedeen halkaasay joogaan laabtay xabada u dhigteen hambay la yimaadeen wax la kaale laakiin social media aan ka hadlaayo dowladda halkaasaan ka difaacayo kharash laysiiyo socon mayso adigana waan kusoo faanay shaydaan usuusay isagu waxay isugu xidheen tabta anaguna isugu xidhanay filim bay noo metelayaan naasir soola waxaa la yidhaahdaa arrinkan sidanaa la yidhaahdaa war adar you are zero waxaan ka sheekaynay sadar waan ka horayna wallahi saasaan ku buufinayna social mediaad ka hadasha anuguna social media ka hadana maxaana dheerta dadkun baad la simanta dadka adar waxa ma dheedin waxbaa markaa ka sameeya iyo waxaasuna wax noo shaqaynaya adeer maaha haggaa dadka waa ninka duriga qabo dadka la aqaadsin dadkan uma baahna maanta qof buuq uwaaskibaalbaan ilaa caawa oo dhan baana lasoo garaacay adeer maxaa dhacay dumarka uu kaga nixinaya maxaa sidan u dhacay waxa ma dhicin libaaxna ma jiro shaqinna ma jiro aad oo maadsantay kusoo dhowo ibraahim allah yaciisa waxaan u sheegayaa eray baa jira uu ku hanjabow qof kasta oo soomaaliya oo hadlaa waxbaan ka xidhaa waxbaan banadaa waxbaan sidan idhaahdaa waxbaan sidan idhaahdaa caawa waxaan ugu bishaaraynayaa haddaad cirka ii haysay igu soo dumi soolow inaanan ku dayn baa wallaahi ilaa aad toobad keento oo aad khaatumada khayr qabsato ilaahay bay goog aniga la intaad dowladda ka heshay soo dhoweyntaad ka heshay xurmadaad ka heshay inta lagu soo dhoweeyey xabar midna kamaan helin midna kamaan helin dowladda waa igu wallaahi oo igu billaahi ummadda soomaaliyeed baan cadaynayahay waa wuxuu noqday wuxuu noqday wuxuu noqday ninkii baktiga ku afray uu noqday annagii buu ummadda soomaaliyeed niyad jabinaya waa niyad jab maxaan ka shaqaynaa ibraahin oo bal u sheeg anagu maxaanu ka shaqaynaa waxaanu ka shaqaynaa wanaagga iyo horumarka wax aan ma sheesheegno dalku adeer horu uu soconaya wallahi horaa loo soconaya inaan dib loo noqonay naasir soolo waxaad raacaysaa waddadii jamaal jamaal argagixiso kii xaqsoor waa kala sifrayn saaxiibey waayo nimanka haddaad artaan had iyo jeer soomaaliya haddaad nagu aragtaan youtube weligii ma samaysanan oo dhallinyarada youtubeyadow qaata annaga waxeeg annagu adeer waxaan u nool lahay usheeg dhallinyarada youtubeyadow wax iyaga qaata qofkii lacag ku helayo qaado wax iyaga xaaraan bay naga tahay wax lacag lagu helay youtube iyo no ka soco markaa ummadda soomaalida waxaan idin sheegana haddaad rabtaan nooc marka horeba lacaga lasoo ururiyo ku degdegay youtube samaysayo waxay u soo galaanba waa dhaqaalo urus wadaniyad ka maaha waa interest waa qabyaaladaystayaal waa qurun waa bilaa mabda waa kuwa bilaa mowqifka waa kuwaan kuleeyahay dee waxaa ka mid a maanta wasiirkii booyada ee raacayay maxaan ka yar ula yaabaya ka yar waaba ciyaal be mid or halkaa nagu jira war wasiirka booyada ee booyadahee raacay muuse shaani xitaa maanta meeshii lama fadhiisin waryaa meeshii lagu bahdilaya xitaa ee ay wax ka dhiganaynen title bay ka dhigan hadhow ba intay hargeysa kusoo noqdaan bay odhaheen wefti baanu la shirnay oo weftio hata waad arkaysay bisda yar baa laga dhigay kaasu waa laga reebay wasiirkan booyadahee la yidhahda saleebaan cali ka hore ee kaasuba daraawiish buu aha muxuu yahay kaasna hata maanta waa taa sharaftiisii uu ka doorsaday muxuu yidhi farasqaayihiisii qurux buu ka doorsaday in yaroo lacag yaroo loo daadiyey dhaqaale yaroo loo daadiyey ayuu ka doorsaday wallaahi qolo kastaa noqo qofka wadaniyadda kasoo horjeesta ka dowladnimada kasoo horjeesta ilaahba muu qabiil kasta ahaado qabiil baanu naga hoosgali karin waxaanu naga hoosgali karin xil baanu naga hoosgali karin iska daa wax la yidhaahdo social media ka hadleen ilaahw may qaar wasiiraa noqdaan xildhibaan baanaa noqon adar waxaan kaskan ku saarayna ummaddana waanu barayna ummaddan masaakiinta soomaaliya qurbaha jooge qaxoontiga ayaa doonaysaan maalin kastaba inaan niic ula timaadaan iyo maalayacni iyo halkan baa waxaan ka noqday wallahi baanan shaqaynan kusoo dhawo ibraahim niw wasiirka booyadahan dul istaagaya walaal cabdisalaan taariikhda baan ka sheekaynayaa wasiirka booyadaha eeg wasiirka biyaha somalilan maaha wasiirka booyadaha hargeysa ayaanu aqaanaa ninkani wuxuu sameeyey qiso yaroo cajiiba aad u cajiiba daahir riyaale ayaa wuxuu diray nin la yidhaahdo ibraahim doodi oo nabad sirdoonka aad u yaqaana wuxuu yihi laascaanood ma tegi karaa adiga ummadda soomaaliyeed baad ii dhegaysta laascaanood ma tegi karaa dabeetana ibraahim doodi wuxuu yihi maya ma tegi kartid kaa wasiirka booyadaha ah wallaahi wuu idhegaysanayaa waanu ima kuwa yaqaana sheeka taariikhdoogina way dhegaysan doonaane kaasaa wuxuu yihi waad tegi kartaa laascaanood daahir riyaale laascaanood tegey xabad baa biiteen iyo jiib iyo balaaya lagu soo riday daahir riyaala caynabo ya daahir riyaala caynabo usoo hoyday soo carcaro cumar iyo reeroonis bu la soo seexday
dabeedna waxa dhacday ninkanu la hadlay markaasuu u arkaalay maxaadii lu goysay ilaa wasiirkii booyadahay markaasuu beriga wuxuu xanaanada xoolaha beriga markaasuu de waxaan islahaa caadi oo khudbadeyn karaayo suul war waa ka qaaday xilkii cayna buu ka qaaday cayna what the hell cayna buu ka qaaday illa intii buul buuha waana 0-0 sheekh buu ka dagaalamay xabad baa ku dhacday xidig loo ahaa kulliyada saalisiyad baa laga soo qaaday kulliyada saalisiyad muu dhamaysanin ma garaysaa saasaan u aqaanaa noocaasaa ummad waa nin dhulbaanto ugaadhiyahana oo nuur axmeda oo faarax caliya ina cabdicali korre weye laakiin waa 0-0 naftiisa wallahi beena ka warrami karin waa nacamle iyo lacag la qaato ka soco aad iyo aad aad iyo aad allah iyo ciisag walaal waa sa taariikhda uu haysid ciyaalkaa yarna waxaan u sheegayaa maanta nimankii markii ay tala ku cadaatay waxay la soo hor fadhiisteen wasiirkii imaaraadka xumaayee dee dadkii na soo weriyey imaaraadka waxay la soo hor fadhiisteen etoobiya percentageka ha loo kordhiyo etoobiya wax naga celinayse sharci kalama hayne markii lagu war dee talyaan iyo ingiriisiga waxaad nagu celinaysa muuso waa histriye new qorshe cad la kaalay waxay ku leeyihin etoobiya percentage ha loo badiyo 19 uga sii badiyaba soo war etoobiya sharciga dalkana lama laha iyagoo failure bay soo noqonayaan weliba hawadana waa laga xidhaya maalinta mana ma bixi doonaan dalkuna wuu guuleysanaya ummadda soomaaliyeed iyo adigaba bushaaraan u hayaa bushaara waxa weeye nimankii lagu odhan jiray dowladdii raashka raashiya lagu odhan jiray putin putin bal dhegeys aad ii dhegaysta ummadda soomaaliyeeday ilaahay baan ku dhaartay inaan waxba u joojin inaanu qaymin u joojin jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa xitaa haddii hadal la keeno fiitoobu saaraa waa ninka wax walba u bareera war wuxuu yidhi soomaaliya waxbaan ii sheegaa aanan wax idinla qabsado aan wuu garanaya wuxuu yidhi aan militariga idin dhiso deka deberberana buu yidhi beri baa maxamed siyaad dareega saara deka deberbera wallahi baanay carab khamiis yelin aanay haysanaynin ruush baa soo socdaa koonfurna turki baa soo socdaa in yar in yar dadka halkaa dacaayadda qorqora waxay ahaayeen madaxweyne wuxuu tegayaa qatar ayaamaha soo socda taliyaha ciidankuna wuxuu ku sugan yahay qatar kuwa b b c da oo ducufaa ha taliyaha ciidanku anaa idiin saxaya yaa daciif ka b b c da ka hadlow wa qof kasta oo ummadda soomaaliyeed niyad jabiya halkaasaan kala hadlaa anagu ka maanta hadlayay ee b b c ee libaaxa iska dhiga dhagaha gashanayow waa run taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qatar buu ku sugan yihin laakiin ha ku sugnaado madaxweynuhuna wuu tegaya qatar laakiin miyay isku arkayaan saraakiil turkiya isku arkayaan dhammaan dalka soomaaliya dalka soomaaliya waxa la samaynayaa qaab looga xoreeyo nacas iyo doqon oo miidhan carabtaa khamiisyada leh balberbera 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 ha haystaan imaaraad saldhigna ha siiya muuse nin ruus la yidhaahdo oon waxba ka xishoon ilaahay baa igu og hadduu ku taageero cabdisalaanow islaani hadday kula hadasho islaanta gantaal ku liya dhamaatay wallahi wixii dowladnimada soomaaliya dalka waa loo soo jeestay waliyibili ku soco ku soco ibraahinow arrinkaa alleleh warkaa waan ku diirsaday nimankii ruush lagu odhan jiray cidna uma gabadaan cidna haddii uneshinka la isugumi haddii miiska golaha qaramada midoobeyna fiitoobay saaraan haddii laga hadlo waxaan fiito maxaad soomaaliya u gashtay fiito cunuqabateen baan kusoo rognay no ma socoto waxay u hiiliyaan toos bay iyagu hiiliyaan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wallaahi ama carab khamiis la u tag ama inaan hudheel hayaa muusow ha soo dhaweeyey muusow dadku de ma fahmayaane inaan hudheel ka shaqeeya oo ayaa daaqadda ka furaya soo dhaweyntii ugu darayd ee caalamka dhacda weeyey saasuu daaqadda ku furaya inaan hudheel haya ka shaqeeyo dadkan receptioniska ah istiqbaalaad baa laga carabto marka sheekadu way isla dhaaftay wallaahi waxay yidhahdeen ruusku waxay ku yidhaahdeen qolo carabay igu hanjabaya wallahi khariirada laydinka waa khariirada meeshaa kaga taalleen new york bay ka dhexdeen hanjabadaas waxay yidhahdeen wallahi intaa ku taallaan in la waayo waa ruus marka nimankii ruusna way noo soo jeesteen madaxweyneheennu wuxuu tuutaha u xidhay dhayal maaha arrinkaas wuxuu tuutaha u xidhay wasaaradda gaashaandhigga ugu horyeenayaa waa ruush iyo turkiba way soo kaceen waanay noo hiilinayaan
إلهينا وين الله أنا تقول ينع أصلك هذا سوا هلا إن ماذا يري الرجال جيس يري برع أنا هذا سنك وين يا أدي أدو مهل سنتي كو أنا لا شقيا يا كو ودنيا دكو شرتو مصطفى مارتن أيها الناس السلام يا أدي أد هذا لا كو هذا شيء وان مغلق مصطفى مارتنو إنا محمد أربعة هاي أدو مهل سنتي هل كا هل كان كا كو أنا كنا وانك تاجرين إلى هنا قرقلته madaxweynaha dib u dureega isagoo Soomaaliland uu haddana Soomaaliya yahay qodobkiisi maanta la qaata aad baan u dhageystay waxaan umada Soomaalida lagu sheegayaa een waxa weeye muuse daaqad laga furo socon mayso waxna iga qaadi maayo war cabsana lagu soco ma walaal waxaan ku weydiinay su'aal ka weydiinay inta aad ka bixinba ninka ninkan laa guri madaw maanta waxaan arkay isaga raadankiisi la xagga raba laga fashilinaya oo ha weynweynii saystaan ha weynweynii maxaad ka leedahay waxaan arkay hablo si goobnimo la wax ragay ninka ugu jawaabay maanta Allaah yaa isig niyo absalaan oo arrinkaas horta de wax la absolutely wax imika aan hadal kuma si tiigaali ma yaba xitaa nin la caaya iyo nin laga hadlo iyo nin la maaga totally maba ahaba waayo de horta sayidkiiba lagu yiri reer hebel ka war reer hebel ka war reer hebel ka war si reer lagu tirni bal reer hebel ka war mara sayid ku qolow ku xaqsanaa waa suugi eega ka hor dad baynu ka hadleen eega ka hor dad baynu ka hadleen ibuu sayid war ninkani waa ba ninka jabiyey recordka marka isaga ka hor de rag aynu ka hadalo inta noole rag aynu ka hadalo waayo inta halka buug soo qoray ceebta war hablaha ciida gale hablaha ciida gale hablaha ciida gale xaal baan u siinay ha wallahi xaal baan u siinay ilaahay bay goob een ina muusa cali faruuri hablaha halka ka halgamayay xaal baan u ka bixinay arinta idinkuna waxa sameeyseen halgama halgama oo waxa ku halgantaan in buugta la gubo maxaa ugu nooshihiin meesha buugta waa in la gubaa la cilib tira isaguna waa in meesha laga ridaa ilaahay bay goob wallahi baan la isugu noolaan hablacaygu hablacaygu waa arin in cabsano totally de waxaynu horta ka hadalaa waa siyaasad iyo nimaaniyo baynu ka hadalaa sheekada haday noqoto hablo iyo in allah waxyaalo kale cabsalaan maxaad oran lahayd halkaa wallahi waxaan ka oranaa waa nasiib darro waa dhaqan imikay nagu soo kordhay oo waliba kooxdan jeegaanta ay kurdida wataan iyo ciyaalkan waan kurdida u bixiyay oo gebigoodaba caydana waxa keenay walaal oo waxaan laga soo dheegtaa inta badan horta kan isagu ay hirucayb u ahaa ilaa 2012 waxaan qoray ninkii laado Faisal Cali Waraabe yaan qoraa kuliyada caydu furtay kaasa horta ka wacayda ka hadaan walaaltaas horta waa nasiib darro waxaan la gudboon mustaqbal yaadu deni wax maqli yahay inuu ka si degdega oo xilka uga tiriyo oo xilka uga qaado waayo positionka loo dhiibay ee ah wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee dhaqanka iyo isma qabanayso nin dhaqankii ba caayba waa halkii dumar kuna maasha Allah hablahana Allah haday waa horta abtaan halka aad ugu fiirso ilaahay bay goob waliga nin weyn oo position haya oo intaad nooleyd oo habla caaya abtaan sidaad uga damqanaysa bal dadku umada u fasa waa eco waa kale waa nasiib darrooyinkeen ugu dhacay ee bulshada Soomaaliyeed ku dhacay waayo walaal dadkii dhigacabka kii aan waxba ahayn kii Soomaali soo qaxiyay Soomaali walaal haday garaad leedahay oo dadkan ay maskaxoodu fayoodahay war kun sagaal boqol sideetan marka maanta imaaraadkan doonayay inay berbera iyo boosaaso iyo kismaayo amxaara ku wareejiyaan kun sagaal boqol sideetankii may fogeyn ibraahim war taariikhda baadha innagaa caawinayni soomaaliya iyo dowladaniiba u gurmanaysoo caawinaysay kuwii haddaba dalka burburiyaabsalaanow walaal raalliga ahow farasbaan ku siiyey halkan ummadda soomaaliyeed waxaan uga sheegayaa dadka luqa carabiya ku hadlaa ee yaqaana qisa imaaraadkii soo saareen markastana waan ilaabaa inaan u sheego qisadaasi waxa weeye imaaraadku waxay sameeyeen barnaamij shiro dacaayada oo luqad carabiya lagu soo sameeyo cabsana wal raalliga raalli meega tor waa barnaamij shiro luqad carabiya marka soomaaliya gaajadeedii iyo dad qalfoofa iyo dad gaajaysan iyo markaasa waa lagu qoslayaayo niman carababa marka ayaa siinaya buskul iyo alaab iyo siinaya marka waa caadi dee imaaraadku toos u dagaalamaya marka qofka soomaaliga waxa la oranaya waa soomaalidii majaaca indow majaaca waanu caawinayna nixna musaacidiin marka
barnaamijkaas wuu socdaa, aad buu socdaa. Inama Soomaaliyeed baa tarjumaad ku sameeyay, waan soo wadaa barnaamijka. Dagaalku halkaasuu galay, Imaaraadku yani waa bashar ma hadii weeye. Yani quudin iyo mataaca iyo wareed. Haddaan gaajoonayo gaajada waa diiga horreysa. Waana diiga dambayn doontaa. Ka saacad salaam. Allaah yiisa, Allaah yiisa walaalayaal. Waa waxa maanta nagu caaya, laakiin waxa ceeba. Balshalayto waxay ku lahaayeen ka maanta hoos fadhiyaan. Xitaa calanka diiday ee kul waranagu calankan qabiil baa lahayd. Deen daba dhigmayna calankii saxraa soo qaad. Waa kishayto ummada Soomaaliyeed ku lahaa. Iyagoo aan xasharada waan bashar ka dhigin. Yuu la hadlaya, wuxuu la hadlayaa walaaladeena reer Jabuuti. Gobanimay muujiyeen. Ismaaciil Margeela noorow. Qoladanina maanta albaab kastaaba uu ka soo xirmay. Dalka Soomaaliyeena waa hor u soconayaa. Ciyaalkan yar ee quxuntiga joogana waxaan lahayn. Niyo maskaxdiina furta. Ninkii shalayta ku dilay ee dalkaagii baabiyay. Ee quxuntiga kaa dhigay. Inaan maanta adigoo gurbe joogo quxuntiyo social media-nku amhaara. Oo Soomaaliyo Soomaalinimo ku dhiibin. Oo Soomaalinimo wax lagu siinayo. Inaad isagii difaacda waa kuu damiir xumo. Haddii qofka macaqaar waaweyn iska bedda dhalinyarada yar oo dhintay la khaldi karayo. Iyaga brainwash lagu sameeyey. Laakiin se waxaad arkaysaa nin weyn. Oo waliba jikeetida hore waxbaan bartay oo siroobaad yaad wax baranaysaa dalkaagii baaba la haysta wax maala yacniye baad qabyaaladbaad ku wareegaysaa berberan reer baarabaad ku wareegaysaa la malaha maxaa boosaas looga hadli waayay baad ku wareegaysaa boosaasana waa laga ceydhinayaa DP Wall iyo Imaaraadna xidhiidhka loo jiraya madaxweyneena maanta insha Allahu ta'ala qadar buu tagayaa Soomaaliyana way soo noqonaysaa Ibraahim waxaan jeclaan lahaa kulli ummada weyn la hadlaynaa inaad kulli inoogu soo gabagabaysid maanta iyo dhacdadii maxay jiraan mushinkan maanta ay wadwadeen iyo nimankan iyaguna social media dadka ka waala ee uu soo la kow ka yahay soo loo dadka u gabanayba war ninka anagu daacadda ha joogin war in wuxuu ninka marba saa dhinac u carrayo ee dawladdii isku diray shacabku dadkaas isku soo qarin anigu waxaan ku leenahay dadka ha isku soo qarin Soomaaliyeena way socotay waana soconaysaa aad iyo aad baan maasantay walaal laa yiis wallahi wallahi walaal Cabdisalaam ummada Soomaaliyeed iyo adigaba markaan wallahi idhaahdo de Ilaahay baan u dhaaranayaa ummada Soomaaliyeed iyo adigaba waxaan ugu dhaaranayaa in nin aanan u joojin hadii Facebook la jabinayo iyo hadii technology la isticmaalayo iyo hadii soolo la iska soo dhigayo iyo hadii la ilaa YouTube aan jabiya iyo hadii wax kasta la sameeyo haduu jabiyo ummada Soomaaliyeed kuma maqlaysaa oo ka u jabiyo oo kala jabiyo isaga ka mas'uula wuxuu ka qaaduuna leeyahay wallahi anna talaabo sharci waa waafaqsan tu sameeyay min la midan sameynaya ilaahay bay ugu waa qodob waxaan kala u sheegayaa intaa in leeg intaa in leeg hadii wax Facebook qof wax lagu xidhay wax lagu yeel karaa maya intaa in leeg maya isaga waan garanayaa intaa in leeg intaa in leeg Cabdisalaam waa far haduu qofku Soomaali u geysto inaan ka hadlo oo aanan waxba kaga baqan waajkan ugu turay hooyaday iyo aabahay bay ugu dhalay ilaahayna way iga sareeyay ilaahay bigu no wallahi caaw halka waxaan u soo galay galabta waxaan ku raa ka hadli maayay waxa laakiin waxaan u soo galay war Soomaaliyeey Soomaaliyeey qof yar oo wax iska dhigdhiga oo kulligiin horta walaal walaalooba waxaan idin sheegay ummada Soomaaliyeed walaal hawiye isaaq taaro raxanweyn اللهم صل على عيد كاستا وحبا اسمها هيسان الهي قلوبتي نهايسو عافيو الهي انغا دات كان نقاب صدا محاي قبيل كاو شايغان صح وانو شايغينا واي قبيل كبا دوون نقضيبا هدان لغو تلمامين وطادي انا صوت دونان انغا مركا waa mujaahidiin tii Facebook ee mujaahidiin taayde marka waxaan ku sheegayaa in ummada Soomaaliyeed waxaan sheegayaa had eg haduu qofku de iska hadlo oo maxalan miyaanu qabsanaa Cabdisalaam oo Ilaahay baa ku dhariyay inama yarro heesa ka hadlayo inama yarro music ka hadlayo inama yarro kun inaan oo yarro social media ku jira wariyaha ka hadlo no waxaan shaqo talama tii shaqo talab laakiin in yar inta in leeg haddu ku xadgudo dawladnimadan iyo qararnimadan wallahi waan qabanayaa ilaahay bigu wa mid weyn ibraahino ibraahino nooca debelina ka saar mid weyn ma sabriya cali wax soo qortaa wax lagu dhawaa 6 konton daadis waa reer geysan
وفاروق وحو قلت جري عباي ويسو قادو وحو قحن تكوية ميشان هذا وستري دبل انك قصر ورلحي كنت تشيرو قرمان عادي نقرية سابريا عادي مالا هذا يو طولي وحبوك الشكاية طول مياهي لهي وحن هاي تشيري فوليو وعيال كورو تشيري عيال حاقود معنو قرق وضو قراع دون تشيرو قدو دون تشيرو بري دوت با ايران ولا شي يبا حاف نوك سوك حيسي واما قتشلي سابريا عادي با وقو قرم دبل انك قصر نوع عام يعني اولا نو صبر يا علي ما اركان ولا مرادها مرادها ببرهن هو باي باي ولي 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 قرال يقول صبرين صبر يا علي هل هل جالي سالي شغل واحد يقول ولي في كنت تشر صبر يا علي باو قرانا برتاق هاي ورا وانا عيال كيم موسى شاني بي هاي فوسي وحو دهغانو عبا يو جلي جري انا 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 اسكا هاجين دوني هاي وروري اسكا سعادو نغه بسار بو انا هاجين دوني انا هاجين دوني احنا كو شيغيا ولال اك عبسانو انت عاد وحكو مقنت هاي ايا دمايا انت وحكو مقنت هاي ما حينو قبسنا انغو موسى شان يي دياردي سلا هايسنو بربرينا ايا نعسره كو صوبخيا بركا سكورنيا واريا هي واريا هي واريا ما كان حد وين الهرتا كان اسكا فوتسا دبيتنا كان كان ديالته كريبتا مركا لبدبل وانا كسرنا اللي كنت تشير مع يعني ما درت عيالك صورك على فيسبوك سمستي ورد عبادي سو مساج قال يا حيوان وانا انت كسوك حيسينا خرج هو عدي مره ربع حرام بالو كسوك حي انا لما سو حتى انا سو تاريتا دامنا هيدي اللي غداه دو ان انا كسوك حيسا ولا شاي صبري علي وحوا لا كسوك ورتا ولا لا وعيالك حنوسنا يبا يا حيوان وين وحنا يا بطي فول اوف نونسنس ارت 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 عبد سلامو إله إلهي ولا الواحد وقبر إذا إلهي بيقول أدوس الدعاء هذا إلهي واحد وقبر إذا إنه مدة الصوماليات إلهي سعافيه أو قرا قرا كاستعباء أي ملودو إلهي بيقول وحبا لكن نقدر نقدر نقول ترى يا ولد إيه نقدر نقول ترى إبراهيم تاريخ دورت وحبا قرطان تاريخ دورت وحبا لقى برتا إبراهيم ورمركي وتاريخ ده واضح إسا مركي قبلني ماذا لود قلمي إيه عارن كل قادني كن سجال بقول لحدنكي هيك صوماليات aya inta is urursadeen aya waxa u tageen ingiriiska dawliba oo qoygan aba kamid ka tageen ba hype kasta way lahayn saaburamayayn hadda dawl ku jira ninka way qofka daba dhili faaqabil ba malaha wallahi waa taariikh inta ingiriiska ku tageen bay ku dhaadin nin xornimo uma baahnin adigu si gaahay marka waa in sirkoodi iyo heredity dhashoodi ba wali noo number badan oo saasama laakiin wali way nooli maanta ba haddii gobnimo ugu cilinaysi la waan sinjigan iyo meeshan ku aftirsanaya ba waxay tahay gunnimadi warag goon gunimada oo dagaalamay ma been fayba adiga Soomaali baan ku diinayaa taariikh daas inay taariikh kuwan tahay wallahi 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 waa runta wallahi alcadim ilaahay baygu ingiriis oo iska kaaya hayso waa taariikh caara ingiriis oo nala joog waa taariikh caara dad la yaabaysa maanta qofkan Soomaalimada diidan ee kulaam xaar ba walaalkay ee dad ku taa waran xaarna way cadugin arabina ma tooyin ugu cadu oo dhulkeena bay wareejinaya boosaasana adigaa birbirane anaga adigaa kismaayna adigaa ku kareemis wax yar oo kala qabiil iyo abbas ki wan hele wan hele abbas kuma abbas kuwa ma la yacni oo mana basaasir oo la soo dareebo haa durbaanta sheegtaa ma haa durbaanta saxo waka soo durbaanta abbas wan hele yuu amik kan sabri ali oo xamal ila hawa ma la yacni kuntun jir ulix iyo kuntun ba lay guuri ma indhood ba lay soo sheego tan waa chunud ba hal shaqaysa chunud chunud sumuug ee raabro kala ibraahimo lixdana way taagirsan afartana way soo urjeeday horta kale ricel ba joogta ma sala fiyana ricel deniman aan soomaalinimada la gabman ba jooga usteri salis brubio fiyana iyo linisio rag baan ku aqaana marka xagu ka jooga usteri salisbeg buu ku joogayo ha ayu dhawyo rag xebruca wari baynu warwar xebruca dadku iska maagaan walaal leebruca boqolkiiba 6 loo wadanay waxay ku dhayn cabsaro hawshaad iskood anoo taas aan taagarsanay halkaan way naga daawadaan oo way la socdaan mid kasto qaayn oo soo caayba habeen barkeeda soo hadlana ku dhayn cabsaro ka markaysa waxa soo qornaa hargeysu ka yimi iyaga ay shaguur cabaayo ka yimi xafada cabaayo galjir anoo hargeysa galitaan aan leebruca aan u deganayn jir oo wal xil ku tijiro inta meelaha u steer soo isteegaa buu dhahdaa aan iyaal xafad dar han shirno kaas ku xafada ayaan isku wasku salaam yaa bruca iyaal xafad miy qanaan walaal umada Soomaaliyeed halka waxaan uga sheegay umada Soomaaliyeed halka waxaan uga sheegaya aan allahumma salli ala muhammad waxaan uga sheegaya in
بودري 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 بكسو علسان عبد يفتح بودري ولا وعاف ما تقبى الحمد لله رب العالمين وحقابو يرحن وصدي ويني من دونا انتا كبية عبا ونا ما انتا وقد ما يسنى وان وده هالليني ما هاقفكم مهين من الله يفتوق لو حقابو يرحن وصدي وارعي باهنو اذكرا ولا دبتاد وحوين كوين مرة فرابا دخريسا قورمي تتكاسو هاي واروحي وكوكوشرا صبريا عري ولي وكوكوشرا ولا يحتاون حلبحي صبريا واحد صبري ما قاعد حتى صح ما ولا دوتشي بل سو ماري كاكا دابا تقول وتشي سو فرصة و 56 years وأساسا إبراهيم ده ريرجس أنا يقبل أنا ده ريب رعاني وأنا بوفنا عيانك أنا ريب ريرجس نيودي كنا واحد من خبطن نيوين روس عيارين يبه فيسبوك استعمال عي هبلي استعمال حتى سكن ولا شيء وسوق حيسين وروح أنا امتجاو ولا نقدر أحسن نوع أنا اللي ريب رعاني وركيس سوسي وين دي تدي تاو غدرينا انشكشن كان ولا دعينا والله والله قصل اسمها الله هنا ودي قصليسه والله غير ان سو قال لك ودي قصليسه ما يدك وحي لي وارس كبد ها كو جيره لكن هو ادي قال لي كنت تركا ثاني اسمه نو شيغنا لي مو سبعي داها كو خيغا طلال خاصه فيسبوك كو سو قري اهو يا بركه مر الله عليك كو سو قال ما نو شيغنا لي كنت تركي با سو قال مقرسة. صبر يا عريبة اللي هذا مقعن. والله والله إيش وكل ما أنا يا هالحم وكل ما أنا يا ده. أدوك هذا أتحرك إسكال سومها. مي هاللي كرا. هل كاسورة كل إنتو ما أنتوردن وحلا إلى آية القرآن هذا قل موتوا بغيركم كل إنت عردين. سيدا أعرانا إنسان كل إنت وإلهي القرآن كيسقولي. مركا هل كاها كل إنتو أدوك سيدا تنعى تنعى واحد تري تري رحمة واحد وريري. وخ صورة مركا لغو يستاغو ها مركا او صورة مركا هلكا سان كبو فينا اسمها صورة مركا لغو يستاغا صورة كسا اذا كنا بوفيا امه الصوماليه دي بوفيا ابراهيم وحن جعلنا ان انتك حقي كلو سو نقنو مركا دونا نغرا له هذا ولاليال دي معال وحن نغ درنا بوفين بلاس واي قولبا افكاي غرانسان كولا هذا ديال كيري كردي ده وحي غرانيان بان كولا هذا واي عيبي سعاده كغه فريستاي ويلم كردي قارقروا يقولون حين وقام هذا علني أولا لينين ويل بنادر ويل هوية اللهم صل على محمد هو الجماعة ويلي كم يا ضد بدن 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 أهل كاي كهالجماعة أو والله إلى هاي بيقول عياك قطها وروى مهات سنتين أنت عن هالله إنه يدوم كل هالجماعة ولا أنه كل جينا ما أنت مجابك كل جين كسر الله يعيسى الله يعيسى وحنا صانو قرنا برنامج كني walaalayaal Soomaalnimada wajibkeenu guud suray ciidna malaha qofkan ka xanaaqayo ku dhimo Soomaali Soomaali baale Soomaali baanahay heesaa Soomaalida la qabsada wadaniyada dalkayga iyo dadkayguna waa Soomaali Soomaali oo dhan waan jecelahay wixii allaala wixii dawladnimada koor yimaadana waan buufineyna yaa kheer meelaha stress ku inta ku waalay tabanda qarannimadoodi bal waaba ku xuntay maxay qarannimadu uga soo horjeeda anagu waa ku xuntaan iyaguna waa ku xuntay لويا بالوادي كيف فهمه؟ ما لنا أنتو سفارة؟ صدق إن قال كعبة كورنا يا سومالي بان أو سومالي أنا كسومالي بان وان كفارنا وان تشعلناي جوبني ميدا وان تشعلناي سومالي ميدا وان تشعلناي دولة ميدا وان تشعلناي بده حوينا يا جماعة عبد الله فرماش هنو لادو رسول ساري يقولوا هنو لادو برمان كو هنو لادو وين نقول سنة دل كنا هروس على دولة الراشين إن شاء الله تعالى عيد ما تينور السيسا واتبتاي بهني مقصوشو عيد ما تين مرين سكاد بينوس من السا damaan dulka Soomaalida dhan waa laga saaray arab iyo arabta noo soo dhigatay in maaraaska dacwada ku socota UN kan hore lagu gudbiyay in kan mid labaad baa lagu gudbinaya guul iyo gobnimo turkiguna weyn oo imaraya waa saaxiibkeena koobaad ee rasmiga weeyaan amhaarna maanta iyagii baa soo dhaaysta waxay ku dhicileen inay raisul wasaare ay ku dhawaaqaan iyagii baa yaaban maxmaanta halkan leey musabbixi percentage uu kordhiyay amhaara walaalka iyo amhaara waxana ma shaqeynayso qabiilna waxaan naga magarin qofku ciirka ka soo dhici maayo allah raxmaan kaaba uu qoray madaxweyne maxay abdullahi farmaajo inuu maanta dalka hoggaamiyo dalkana muu inqilaabin rasaas iyo hubne muusidin
doorasho dhig ku daateen kuma soo bixin sida muuse shaani oo kale wuxuu ku soo baxay farmaajay geeya ay ku soo baxay waxaanu hankiisa iyo qabkiisa aanu bartaa keenay ee ninkii sharaf leh doonaya inuu soomaalinimo ku soo baxo oo hin looma baahna iyo reer hebel baa waxana reer hebel kalaa sidana isagu baada reerkiisu ma dooran waanu garanaynaa mareexaan dad ku haysataan oo niicyaal dhowre toonbay ku leeyihin golihii shacabkee dooranayay soomaali oo dhan baa dooranaysa kuwa maanta ka soo horjeeda qabiilka waxaa war mid kaloo nacasaan isagana caawa ummadda u sheegayaa buufinayna nacas oo dhan waan buufinaa social media oo meelaha la soo fadhiista jimaal baa la dhahda waa xuwiyo kaca war adigii baa dayoobay wuu dayooba meelahaasu ku dayooba wuxuu dhahay isaguna shaydaan usisay waa kuwan ninku lahaa shaydaan usisay horta isagu waa shaydaanka weyn iblis yar yar baa kahood shaqeeyo shadaadiin yaryar shadaadiintaa yarra waxa number one ka oo ugu malaa aragti uu saada kana ugu geysisan oo uu rabaayiday oo tababaray mid balwaan ahdoo kasoo qayliya south africa oo maran oo mt ah waxa ku xiga oo kale mid isaguna dhowriya lixdan jir oo kaa lix iyo konton jirka wuxuu ka weyn yahay lix iyo konton balaas labiyo lixdan weeyaan kaa lix sanuu ka weyn jamaal baa la yidhahdaa isagana waa midaan hadalkaba siiroba gadhacayba burcu isku qaadayaa mada garanayaba hargeysu isku qaadayaa habar gidir buu ceebaynayaa wuxuu ku leeyay walaal hawiyow war ra-iisul wasaaru meenu hawiyahay wuxuu ku leeyay hawiyow kacoo adar anagu ra-iisul wasaaraha dee mala qabin maa jamaal maala yacniw kaa waxaan u bixinaynaa magac baan usoo raadinaya xitaa maala yacni u dhaaf oo waxba yahay waxaa la yidhahdaa jamaal waxba yahay ayaa la yidhahda isaguna waa qof kaloo faaru iminkuu meelahan ka hadla wuxuu ka hoos shaqaystaa shaydaan wususay shaydaan wususay wiisaadkayn kari waaye waanu jirnay cayaankiisii isagana waanu baakin garanaynaa berberena soomaali baa leh maanta qof baa ka ugu celceliya qaarna waxay ka xanaaqaan berbere soomaali baa leh dhulka soomaaliyeed kelmad baa ibaahina soo baxday oo ay ka xanaaqaan oo way suuxayaan bo deilan ciraabkii injectionkii baa ku soconaya waxaad ugu soo celcelisaa soomaaliya beec maaha berbere soomaali baa leh dalka soomaali baa leh dadka soomaaliyeed walaal weeyaan ummadda soomaaliyeed baa berbera leh boosaasna iyagaa leh beledweynna iyagaa leh muqdishona iyagaa leh soomaaliya beec maaha berbera waa berbera waa dhulkii soomaaliyeed waxaa lagu dhisay hantidii soomaaliyeed intaasay ka xanaaqaan iyagana ugu celceliya soomaaliyana soomaali baa leh soomaaliya beec maaha halkaa waxaan uga mahad celinayaa dadka shacabka reer boosaasood ku nool shacabka aad iyo aad iyo aad mikrofoonka la dhex qaaday dabeetana inamo maantaan daawanayawaryaa kii kii uu suuxo haddana imku soo yari miirsaday ugu celi iraabka iska daayo iraabka ugu celi halkaasu ku dhimanayaaye dee miyuu hadli karaa halkaa ku dhinto dabeetana maanta mikrofoonka shalay iyo lelqaadaxladi ka waran golaha baarlamaanku waxay gaadheen shacabkii reer boosaasood waxay lahaayeen dee baarlamaanku waa sax go-aankay gaadheen oo miyaanad adigu dowladda puntland miyaanad adigu ka mid ahayn waa markaasaynan awal dekadayada iyo laamigan iyo dowlad puntland baa noo dhistay waa annagu dowladda federaalkaannay aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa aanu halka ka salaamayaa oo aan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan nabadoon cabdiqaadir axmed ibraahim xarago aad iyo aad iyo aad ayaan u salaamayaa waxaan u salaamayaa oo kale waxaan u salaamayaa oo kale ninkii afarayda tiriyey nin yaroo afaray halkaa jec ka siiyey oo yidhi geesiyaha dalkii u kacay waa dadkii mikrofoonka s b c idaacad la yidhahda la dhex qaadaysay reer boosaasoodow waa halgantaan dee sida madaxweynaha usoo dhoweysayna abaal baanu idinka haynaa annagu haddaanu bahdayada nahay abaal baanu idinka haynaa waanidinla soconnaa geesiyiin baa tiin laakiin ninka la yidhaahdo isaga laftiisu waa shaydaan wiisa kale siciid maxamed raagi wuxuu soo saaray annaga nalama joogta d b ole heblaayaa la yidhaahdaa dabeetana war wuxuu waa isku mid bay yidhaahdeen ama heblaaye ha noqoto ama heblaaye ha noqotee hana dhaafto waa d b ole markaa dadkii reer boosaaso way soo jeesteen aad baan halkan uga salaamaya ummadda reer boosaasood waxaan leeyahay meelaa joogtaanba hadalkaygaa isgaarsiiya nabadoonka aragana waa salaamaya ha ka bixin ibraahinow laakiin mid baan kaa codsanaya ibraahinow ee quluuxiyaa loogu soo celiya mar labaad walaal waxaad cabaar hal minit ku soo celcelisaa soomaaliya soomaali baale berbera beec maaha berbera soomaali baale qaar baa halkaa ka dhimanaya mooti maxaa qaar youtubyada daawada hadhow dhimanayo madax xanuun ha qaadan oo hanaga dhinta ha suuxaantee looma baahno walaal waad number yar marka waxaa taada soomaali soomaali baale berberena soomaali baale berbera beec maaha
هستي بابا نوشي ديا صومالي صومالي دالي بربر صومالي دالي بوصاصة صومالي دالي بربرين بايع معها قولي دوشي دوشي واريا كاي لحي كتو تشركة وسيرة صوحة يا ممخاتنا صنغونية بوصاصنا صومالي بالي ولي بها هاي لاوي مولار وحان كرون كاي لاوي بلاهنو هاي لاوي شعب كرهر قال كايو ولي بالبطا دي نعبا كور هير قل مدوك إيه كور هير قد لامبا ما شاء الله هل كان عبد سلانو ديجنين بانو قصو تشيدنية ومدر هير قال كايو ولا الله يالا وانا دي برينا وانا اركيسان ارنتاني وا سيريوس ارنتاني وا سيريوس عدو بينو لانا ولا الله يالا الهي باري نكو داري اما كونفورتا قال كايو دقرادة اما وغوية دقرادة يالا يسوكين درين يو حالة دا صوصة عبد سلانو مركينو قولي سنو هدنا قعبا لسمايا سدي قلبتا وحوكري dabadna gaalkacayay inaan rin laga sameeyo ayaa suurtagal waxaan leeyahay umada reer gaalkacayadu ilaahay inta ka yaabtaan diyaar garooba meelaha leedna laga soo galo Soomaali ayaa kow ka tiine la yiraado qabiil baa istilay diyaar garooba inamada dhalinyarada wax garadka ganacsatada kulliin diyaar garooba wariyaan gaalkacaya laga dhiganin meesha Soomaali la iskaga diro ka soo Soomaali Soomaali baale anuu taasan ku buufinaya berbera baamaa Soomaaliyana Soomaaliyana Soomaali baale Soomaalidu waa qabiil kastaba wiil waa Soomaali isagana waa Soomaali kudinta daroodkuna waa Soomaali gabooyo waa Soomaali ciiso waa Soomaali dhamaan qabiilada oo tan walaal waxa uu sheegtaa beelaha gabooyana halka ogeysiis baan uga jeedinaya xaqiina ku diri jirteen ku dagaalamay jirteen maali Yurubna dal kasta waa ka joogtaan dal kasta waa ka joogtaan ninkii la oran jiray Faisal ee ayda u soo xiirtay Yurub buu iman doonaa ku mudaharaada maxaa qabanaysan gabooyow halka ogeysiis baan idin soo jeediyay isu taga social media ee isticmaala ilaahay hadda taqaanaan Faisal waa inaad karbaashtaan cabsanaan u sheegintaa Allaah yaa Ciise waliba waxaan iska saxayaa walaal oo xalayto runtii gobolnimada fiican ninkii aan soo dhigay ee Muuse Shaane Maagi waxa weeyaan waa nin tumaala tabaan tumaal buu ahaa tumaaluhuna taariikh dheer bay leeyihiin oo boqortooyin bay leeyihiin lixdankii waxay ahaa rag yar geysa ka soo baxay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya lixdankii Allaah yaa Ciise gabooyana waxaan la yidhi kuna madaxa kor u qaada sharaftiinu waxa sharafta deorta anagu gabooye Soomaalidan gudubaan ka galnay waan ku xunahay laakiin si rag baa tiinu aadag oo dadka Soomaali ugu dulqaad badan baa jira maantana Faisal Faaruq uu idin ku iman doonaa meesha la yiraahdo Ingiriis iyo dhulkan uu idin ku iman doonaa kuma taharaada waa munaafiq waniga la yiraahdo waa ninka Faisal Faaruq la yiraahdo waxa weeyaan waa unsuri number 1 waa number 1 waa unsuri marka insha Allah taala guri iyo gobanimo waxaan karoonta u raacinaya Ibraahim ninki odayga waxaan leeyahay saaxib mar labaad aan ugu cilmiye iyo macal mucaarad oo dhan xudhin nin baa wax laga haya aniga oo dhagdheer dilay ma durdaan ka baqaya adag dhagdheer baan hawada ka saaray adigana waan ka saaray war kontri lixdan jirkii baa ku jira waxay isla haystaan ka kontri lixdan jirka mid kale lix sano ka weyn oo labi lixdan jiro jamaa dhoqor baa leh ama maalayacniyo ciir baa saa ugu daayso wax soo saar walaal Ahmed Maxamed hay mooshinka hadaan idin ku celiyo inaan baahay ku soo qoray mooshinka wax naga sheeg walaal mooshinka waxba ma ahayn carab iyo labadiisa daabay isugu dhow way isqabtaan ma aha wax la buunbuuniyo yaani mooshin hadii qof laga keeno gudoomiye laga keeno dib ma aha in kuma waa live soo galay gabooye soma dadkayga waa live gabooye kuma barwaar warkaan noogu soo celi dad badan baa live ka daawanaya inkan Soomaali naga soo garaacaya walaal magaalada joogtin si fiican marka akhbaarta noo soo gudbi okay gobani wala ma sha Allah waa buan barle barche barle ma hargeysa ara oo ga hargeysa sharif min tiriba isa wadaniga muusana u dayacay
walla dayacay lama rabo adeer qabyaaladan ku soo ururnay waxa ayagii annagii bay sariinan oo jagaan ku soo ururnay war gobonimo gobonimo fariid allah yaciisa waa mahadsantay walaal gobonimo farii farii dhalay kismaayaan nagu salaan axmed madoobaga waxaan farinaya gaarsiin xataa dadka shacabkaasi cadaalada ugu shaqeeya walaahi dikra duufaanaan kuu kicinanay axmed madoobo haye shukra allah ya ciisag allah ya ciisag waa war farxad loo soo kordhay ninkana waa taageerayaasha rasmiga ee dabcan gruubka midnimo qaran iyo gruubka wadaniinta waa from kismaayo wuxuu nagu soo kordhiyey abwaankii maalmihii dhowatay ku xanuunsanayey meesha la yidhaahda ee abwaan barle oo turkiga loo qaadayo waxaana qaadaya madaxweynaha ummadda ee ilaahay noo soo diray ee kheyr qabaha madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo turkiga la geynaya intaasoo sano muuse bixi kulahaa weliba wuxuu ahaa ninkii heesaawalaalayaal ummadda soomaaliyeeday ilaahay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo fila soomaaliya uu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigu jooga cabdisalaanow ummadda soomaaliyeed halkaa waxaan leeyahay war duca ugu soo qora ilaahay baan idinku dhaariyay dhowr boqol baa tiinay waan usoo duceeyey in ilaahay xafido furinta horena uu kusii socdaaye duca ugu soo qora madaxweynaha ilaahay baan idinku dhaariyay soomaaliyeed allah yo ciisag ibraahim waa allah yo ciisag waan u duceynaynaa madaxweynuhu ha noolaado jiro joog madaxiisu ha raago beelihii gabooyna waxay idhahdeen uma baahnin qabyaalad iyo laanlaan iyo annagu soomaali baan nayso meel ay joogaanba way u kaceen waayo walaalayaal waad ogtihiin soomaali ma kala maarmayso soomaalina danteeda waxay ku jirtaa wada jir laakiin qabiil yaroo meel isu tagayay qabyaalad waxbayna tarimayso oo wixii dib inoo dhigay waxaan jeclaan lahaa inaad in yar taariikhda si dul yara istaagto abwaan barleh abwaan barleh waa abwaan caana horta khaasatan isagu abwaan gabooyaha weeye wuxuu kasoo jeedaa gobollada la yidhaahda doollo doollo waa dee dhulkeenna soomaaliya cabdisalaano waa isugu mide doollo waa wardheer weeye wuxuu caan ku ahaa heesaha la yidhaahdo dhaantada marka dhaantada waa looga dambeyn jiray dabeetana noloshiisa intii badnayd wuxuu ku qaatay gaalkacayo dahabshiil ayaa xitaa xayeysiis buu samayn jiray isagoo dhaanta u tumaya marka abwaan qaaliya buu ahaa ilaahay ha caafiye hargeysuu ku xanuustay anigu waan arkayey waxba looma qaban karin waa loo tegey way arkayeen kuni kulligood dabeetna dee waa tan ilaahay gurmad ilan soomaaliya nuur baa usoo baxaye nuur baa usoo baxaye nuurkii baa soo qaaday ummadda soomaaliyeed ama xaqir ama ha xaqirin ama nala yaab nuurkii soomaaliyeed baa soo qaado qaadaya maantao turki geynaya ka saxabtaa allah yo ciisag walaalayaal hargeysanayn muddaa wuxuu ku jiray kooxda u qaabilsan inay sugaantii waxa u sameeyaan wakiilaha war muusow adaa akhirale kaa qabsanayan waayo dee dowladdu ku jiray oo nidaamka maamulkoodan dee maamulkan dee reeraysan ayuu ku jiray wuxuu ahaa fanka iyo sugaantii buu sameynayay dee waa taasidii kaba la tuuray maanta la isticmaalay wata waxba loo qaban waayo muusena hadduu cid wuxuu qabanay kaasu wuxuu qaban lahaa waayo wadaniyada heesaha wadanigaabaaba odhan jirin laanlaanta iyo soomaalina socdaashoosama waxaa dee ayaa dee u samayn jiray waa kaa maanta soomaali baa walaladiiya soomaali baa qaadaysa allah noo daayay madaxweynaheyga guur iyo gobonimo axmed madoobe ay leyihin dadku axmed madoobe waa maamulkaasuu guddoomiye u yahay la yidhahdo jubbaland hadduu buuqa yareyn waayo annagu duufaanaan ku kicinayna ma kala jeclin madaxweynaha qaranku waa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo laakiinse kooxahan kale haddii ay la yimaadaan ummaddaa ka adag dadkaa gees lagu yiri dadkow markaanu leenahay duufaan baan ku furayna annagu yar isku halaynayna annagu idinkan isugina halaynayna diric kaliya dunacarbeed siduu yidhi diric kaliya ahaantii dilal guusha kama helo dadkaa gees lagu yiri annaga dee idinkaa walalade idinkaanan idin jecelna idinkaanaan annagu ku shaqaynaynaa fikirkiina aad iyo aad baa umahadsantihin bal suwaal qof bay soo garaacayeen ahalow waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaa magacaagi meesha igala soo hadaysta salaam gentleman waxa waa maxamed baa la yidhahdaa mar waa wiil reer jabuutiya maxamed oo reer jabuuti xaggee igala soo hadlaysaa walaal walaal waxaan kala soo hadlayaa denmark denmark soo dhow ha barnaamijka waa la socotaa walaalwalaal barnaamijka inoo sheer gareeya fadlan barnaamijka inoo sheer gareeya walaalayaal aniga ibrahim baa walaal ku kala jirno isna jarmal buuga iga soo jiraana faransiiska maxaad ku darsanaysaa maxamedow walaal barnaamijka hore u gala
barnaamijkiina waa la socdaa horta guul soomaaliya waa mid ma kala maarato gobonimo annaguna horta waxaan doonaynay inaan dhiho inta aan kulay soomaaliya cadowga dan bay leedahay sax cadowgeega badanna dee badiga waxa la eegaa un kenya iyo ethoobia si fiican laakiin dowlada kale waxaa jira dad adirtiina leh amba madaragta ee matalaya dural qaarkood oo walaal xadmooda sidoo oo kaaga daran marmarka jeerkood kuwa kale si fiican allah yaciso iminka waxaanan kuu sheegay in risaalad kaaga soo qaadi dowladda jabuuti waxay muqdisho ku leedahay safaarad sax soomaali weynna waana qoonsanahay ba tee gobonimo sax hargeysana mid kalaan laga sameeyey haye waa xafiis yar waa run hargeysana si kalaan laga sameeyey haye soomaalidu waxay noqotay de ninkii maadareeg saddexda islaamood lahaa iyo mid ay ka tiri mid walba ka tirkee baad jeceshahay dabarkan ka taabanayo dijeesataan jecelahay dabarkan ka taabanaya saddexdoodii wada taab si fiican labadiiba safaaraddaa laga sameeyey goormay xaqiiqda ogaanayaa soomaalidu halkuu cadowgoogu yaalla iyo cidda ku dhex jirtay iyo sida wax u socoto awalan waxaan jeclaalahaa halkaa u kala saar waxaad tidhahdaa walaal waa qunsuliyadu ethoobia tiro waa la weydiiyey dowladda federaalk way weydiisay waxay tidhi hargeysa waxaanu ku leenay waa qunsuliyado tasiilaadka dadkaanu u samaynaa jabuuti waa la weydiiyey tasiilaadka dadkaanu u samaynaa waa qunsuliyad saasay magaca garow xitaa way ka samaysteen intaa u sheeg olaa wuu ku maqlayaa waad maqlaysaa waan filayaa saaxiibka ibraahim muxuu yidhi wuxuu ku yidhi walaal dabcan waa la weydiiyey dowladda ethoobia kadibna waxay ku jawaabtay inay qunsuliyad tahay ethoobia xitaa laftigeeda waa la weydiiyey waxaanay ku leeyihiin hargeysa waxay dhahaan waa qunsuliyad garowana way ku leeyihin waa qunsuliyad safaaraddooda rasmigaana waxay ku taallaa safaaraddaay muqdisho oo magaalo madaxdii ummadda soomaaliyada may qunsuliyad maaha qunsulku wuxuu hoos imaadaa safaarad oo kale hoos imaadaa waxaan iminka kuu sheegay qunsulku iminka dowladda jabuuti safiir baa u jooga addis ababa qunsulna dirda buu u joogaayo shaqada au qunsulku safiirku soo gaari waayo qabtaa kan waxay leedahaa liaison office baa laydhahdaa waa xafiis dhexdhexaadiya waa safiir oo see ka dhigan tahay qunsul maaha liaison office baa laydhahdaa faransiiskuna bureau de liaison buu dhahdaa waa run ya waa si fiican wala laakiinse safaarad ahaan looma aqoonsano duniduna uma aqoonsano jabuuti laftigeedu uma aqoonsana saad la socotaba waa arrimo kale oo ganacsiya arrimo noocaasa dee anagu waa saan u fahansanahay ama siday tahayba adiguna kolay sibaad u fahansan tahay taas waa kow oo waxaad tirata cadowga soomaaliyeed baad ka hadlaysay arrinkan adigu saad u aragtaa db wall oo jabuuti iska caydhisay sidoo kale imaaraadkiyo muwaadiniintii jabuuti isaguna kasoo weriyay meesha la yidhaahdo dubay db warl horta waxa weeyaan gebigeega dhanba horta waa shirkad tuuga ah oo maxaa ku idhaahdaa iyadu meesha ay doonayso dilaar un gasha oo adduunyada wadanno badan ba la iska eriyay laakiin horta xeer ahaan marka ay qolo wax la saxeexanayso maxaa ku idhaahdaa shirkadi wax la saxeexanayso ay dal imanayso mas-uuliyiinta dalka ayay la xisaabtantaa ayay u timaadaa in ay madaragta hadda iyo qolooyin kale ay kolba hoos tagaan ee la xisaabtamaan dee wax adduunka ku jirtana maaha hadday ay taasta maanta soomaaliya eegteenna dee waa halkii farmaajo wiin ee soomaaliya in waxna ku qor si fiican soomaali marka ay tahayna dee soomaali meesha ay joogto waa iskula mid oo ninkii dadiig leh oo soomaalinimadu ay dhibayso meeshuu joogaba dee magaca soomaalinimaa dhibaya uuwuhi aad iyo aad ba umahadsantahay allah yacisag maadaama walaal dabcan kulli life baan ku wada jirnaa waxaan jeclaan lahaa adigoo inoo soo koobaya maxaad ummadda soomaaliyeed o dhan kula dardaarmi lahayd ummadda soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay soomaali mid noqoto ay gacmaha isqabsadaan carabinida cadowga soomaalida gobonimo fariid allah yacisa maxamed allah yacisag allah yacisag allah yacisag kaas wuxuu ahaa wadani soomaaliyeed kana soo jeeda jabuuti oo iyaduna walaaladeena oo soomaaliya dabcan oo gumaystay naga jaray garanayana wanaagga soomaaliyeed wuxuu ka aragti fiican yahay qaar badan oo soomaaliya oo magaalooyinkii soomaalida hadday tahay hargeysa iyo burco iyo kasoo jeeda balse aan garan karaynin cadowgoodii oo cadowgoodii looga dhigay soomaali cadowgeennu maanta waa carabiya maxaarays barkan oo wada socda imaaraadkaasuna ujeeddo kale ma laha shirkadanna hadday naf ku ogiyin jabuuti oo walaaladeena baa iska eriday
meeshay soo mareen ilaa meesha la hadlo horta qofka jahilka ma fahmiyo waay waxaan ugu badan soomaali hadaan nahay oo qurbaan soo galay social media na kula isticmaalaya qofka badan ma ibraahim waxaan yiraahdaa dhamay oo waxaan ugu badan ka socodsanayaan sheekh aadan sunne bal hadalkiisii waadeysayna ka hadlo waan arkayaa sheekh aadan sunne qof weydiinaya waxaan ugu badan walaal soomaali dad damiirkii ka xumaaday oo dhiiggii soomaalnimada iyo dhaqankiiba ka tagay oo kaliya ujeedkiisu soomaali uga cararay waa hal qabiil qabiil baa waxaan ugu sameeyey qabiil kale waxaan ugu sameeyey ayuu ujeedada uga carareeyay waa dadka waxaanay u badan yihiin dad markii horeba markii dalkii naga burburay waa la soo dhex qaaday kimiga soo cararay kim aan aragsan dheere lahayn mid aan weligiiba waxna qorin waxna akhriyin oo akadeemig ahayn oo literate oo xitaa aan mancaamad soo marin social media waynu kula jiraa markan aanu leenahay aan maagayno waan ognay waxaaso dhan waan la socona kuwaasna iska jira oo ka taxadira oo soomaali iyan qabiil loo caayin qof iliterada oo aragtiisu aanay dhaafsisnayn hal qabiil waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo qeyrey geliyay inanka ninkaa maxamed ee rajabuud ka dhan marag iga soo garaacay wuxuu gartay wax aanay garanaynin kuwii ama burco iyo hargeysa iyo garoway oo ah cadowgeenan maanta uu cadowgii waxaa looga dhigay qof kale soomaaliya waan ku dhaafay walaal aadan sunna halkaa adaa ka hadli doono insha allah insha allah walaal aadan sunne intaana waanu hadalaa waxaana haysta aadan sunne waxaa haystaa waxaad la yaabayso inay ilay baa yidhi ii xidha ii xidha simbali ummadda soomaaliyeed waxaan u cadaynayaa inay ilay baa layidhi cabdisalaalow waan u sheegay ummadda soomaaliyeed maalin dhaweydna waxaa jira inaan aanu isklaas miid ahayn oonu isla soo kornay dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare qabiilkiisu waa jaarso waa nin soomaaliya hooyadii waa nafisa isagu waa maxamed cabdiraxmaan muuse shujaac baa lagu naanaysaa shujaac shujaac waxaa u bixiyey macalin noo dhiga maadada sayniska culuumta oo masriya ayaa shujaac u bixiyey ilaahay baa ku dhaartay inankaasi jigjiga ganacsi buu ka watay filan buu degan yahay helsinki weli lambarkiis 72 sannadood baanan cabdisalaan oo ismaqal aad ii dhegayso waxay suu kaaya dambeysay ummadda soomaaliyeed bal waan ka qiiray sida loo kala tegay baan ka qiiraysiinayaa waxay suu kaaya dambeeyey masaajid dhagax buur ku yaala ayaanu ku wada tukanay salaad subax aragti markaasi ay suu kaaya dambeysay maxamed cabdiraxmaan muuse youtube kumaan ka arkay maxamuud cabdiraxmaan si shujaac oo waa nin jaarsaa jaarsada dee haafna waa soomaali haafna waa oromo waa sax hooyadii waa islaan daarooda oo kablo lax oo nafisi sayid waa weyteen reerka la yidhaahdo dabeetana inay ilay ayaa soo qabtay waa isku dirka dee waxaan oramada iyo soomaalida la ysku dirayo oo tigreega u shaqaynayo dabeetana wuxuu ihi masaafir baa tay jijiga masaafirkuu sii waday ayay oramadiina tay soomaali baa ta waynu ku dilaynaa bal ninka waa ninkaa ganacsadaha waxaa qabsaday eega youtube ku jiraa shujaac baa la magaca shujaac biluqa alcarabiya waa geesi macalin masriya u bixiyey annagoo galaaska wada fadhinaa ilaahay baa igu og annagoo galaaska wada fadhinaa waan soo wada kornay ilaa xamar ila hargeysa ninkii ayaan arkay calaamaadka dowladuhu ku dumaan iminkaan ummadda soomaaliyeed u celinayaay etoobiya way dumaysaa calaamaadkay ku dumaanna horta oromoy oromoy kelmad baan leeyahay caawaano jaanis ka faa'idaysanaya oromoy walaalahayaa tii intiinan soo xigtee muslimka ahay walaalaynunay annagu qolada kristankaana deris baanu idinkana walaalaynunay laakiin waxay iska daysaan oo iska daysaan caawa oromo dhan oo isu dira videogeyga waxay iska daysaan eragalaga oromo waa soomaali soomaali waa oromo yaanaynu isu sheegani laakiin innagoo oromaa idinkoo oromaa iyo annagoo soomaaliya oo laba ummadooda aynu wada hadallo laakiin naga daaya sheegashada hargeysa waa oromo boosaaso waa oromo xamar waa oromo salla calee haddaad doonaysaan inaynu waddo isugu nimaadno dhulkan soomaali galbeed ee la haystana xorriyadooda markaad meesha ku mudaharaadaana qabsataan waaba qabsanaysaane ay dunto iska daaya annaguna intaa in la eg haddana soomaali nahay ma dafirayno xuquuqdiina intaa in la eg ma dafirayno laakiin isa sheegashada oo aad tidhaahdaan in soomaali waa oromo no maqaad soomaali cidnaba ma hoos tegayso war ummadda soomaali cidnaba ma hoos tegayso annaga cidna sheegan kartaa ma jirto soomaali baa isa sheegan kari weyday daaroodkii baa isaaq sheega hawiyii baa isaaq sheegan kari salla calee idinku waxaa samaysaan
هذا الكينا سرقوا قادة أو حتى هذا أرمى يا صومالي لكن صومالي أرمى وامد مقالوا إن أنت مقالوا سرقوا قادتان وامد بالله عليك تور محمد هبين والبوي اللي يستوى المغلق ساية ومضى هذا أشيك كسر عبد سلام وانو آدي أدبان ما سنتي وران كل واحد شعلان لأينا برنامج كين توقو تنبا يستنين نوسو قبل كويس آدي أدبان ما سنتي أدي كده ما بشو هلك أنا كده دعوانا سه صومالي ومضى الصومالي يا دورنا هكذا سنكو سلامينا وحن نقول لنا يقول يا جبنيمو شرف يا كرامة اللهم صل على محمد وحي دمبيا أنا كوه هذا الله ربي هنقع فيه يدون كنا نسامحنا لكن مد بقى مهم يعني وحن مهمة وطنية ينرال يمرح لنا قريب استأجنو بعده وجود ما يسنا وحن ندري يا مدحوين محمد عبد الله فرماتشو وين تقول جيسي يا قصر جيسي في الصومالي كسو جوري وسارد يقشان دقي خير او تفحيتي اسنينو ننك حكومتا كشقيهو مدحت الله كرامي او الله شرفو مدحت الصوماليات بوليو قبنيم ادن السلام عليكم